السلام عليكم دمان صعبت بحر نمعين أفشال يوم الصومالية مايو البعض جوكتين ما أنتم معانا كالواي أمرو قبضان وحن جوغا حافظ فنانين تأكس فيور حافظ دي ما أنتم حقير يوتي ولا شيء قدر عمر قولة فنان دينا إلهي نحريس تيجينا حسي هكا ورابيع وحن جوغنا دوكتي دي آستي هذا كل يدنا معها وحكا لو ما أنتم ميتكي سهل كان لغو آسايه een adar saciid khaliif cali isagana naxariistii jana alaasiya maanta fanaaniinta soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay u tahay maalin madow laba fanaano waaweyna ka baxday waxaan halkan tacsi u marinayaa dhammaan ummadda soomaaliya ummadda islaamka meel walba ay joogaan iyo dhammaan ee cumar dhuule dal iyo dibad meel walba ay joogaan iyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii ee ka geeriyootay qadro cumar dhuule iyo saciid khaliif labadaba ilaahay marti la jecel yahay allah ka dhigo maalintooda maalin khayr qabta allah uga dhigo sakaraad kuwa dhaaf su'aasha allah dhaafiyo anagana maalintan maalin khayr qabta allah nooga dhigo haloo soo duceeya asxaabe inuu ilaahay jannadii firdowsi ahayd ka waraabiyo anagana samiri iimaan naga siiyo كركر يلا كركسي
فريستو.